wabarakatuh. Dhammaan laga bilaabo guddiga doorashada dowlad goboleedka Jubbaland Sid, xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal labadiisa qaybood, guddiga khilaafaadka iyo guddiga doorashada, ergada sharafta badan kursiga ka codeynaysay, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay ama halka joogta, dhammaantiin waa idiin mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guud ahaan bulshada reer Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland, iyo prosaska doorashada xilligan socota ee dalka ka socota. Intaba waxaana u rajaynayaa guul iyo in ay si nabada oo wanaagsan ugu dhammaato, Soomaalina u horseedo xaalad ka duwan xaaladan adag ee waddanku ku jiro, abaaraha leh ee dhibaatada leh. Intaa kadib hadal badan maanta halkan kama fura, waxaan keliya u istaagay inaan idiin mahadceliyo ergada idooratay iyo kuwaan idooraninba. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ma jirto cid guulaysatay iyo cid laga guulaystay. Waa la wada guulaystay. Kursiga qof unbaa qaadi lahaa, Ilaahay wuu maaragtay siin lahaa. Hadduu aniga way calafkayga noqdayna waa ku faraxsanahay, waana idinka mahadcelinayaa. Laakiin cid laga guulaystay iyo cid guulaysatay ma jirto, waa la wada guulaystay. In wax wanaagsan inoo socdaan oo laysla wada ogol yahay unbaa muhiima. Wada ogolaanshuhuna wuxuu ku yimaadaa in qofku uu ku qanco nasiibkiisa iyo bulshada iyo cidda maamulaysa hawsha proseska hab dowlad federaal, dowlad goboleed, qabaa'il, nabadoonno, salaadiin, ergada ku soo dhammaanaysa. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Wixii hadal aan isdhihi doono ergada sharafta badan dib baynu iska dhihi doonaa. Waxaan idiin ballanqaadayaa inaan doorashadiinna iyo codka aad isiiseen aan buuxin doono kaalinta meesha aad ii dirteen, haddii aan la yidhaahdo oo Ilaahay maaragtay nala garabgalo. Idinkana aad mar walba aan idiinba u baahannahay taageeradiinna. Maraba waqti badan inaan qaato, guddiga hawl badan baa u taalla. Waa mahadsan tihiin dhammaantiin, dowlad goboleedka iyo shacabka reer Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan leeyahay hambal iyo waa mahadsan tihiin.